سيلا وان بغالا حيبه تاريقيا وكوتا لا قبل كسلل اي دلك سوماليلان مغالدو وحي كوتا لا وقوي بري قبل كاوضل وحينا آدو قدو دا هاي ودكا جبوتي ويوجري توي لا بغليا لباتا كيلومتر مغالدو سيلا وان بغالا قديميا وآدو تاري دير ايا وقت حادر كان مغالا مدحوا قبل كسلل وواح قبل عصوب واي مغالو دي دولة سوماليلان سيلا waxaa loo aqoonsan yahay inay jirtay tan iyo waqti ka horeeyay soo bixitaanka diinta Islaamka midaasi oo ah goobaha ugu taariikhda dheer qaarada Afrika iyadoo ay ku yaalaan meelo fara badan oo taariikhiya hase yeeshay ka turjumaya taariikhda geeska Afrika gaar ahaan ta Soomaalida sida ay ku bilaabantay iyo goorta ay aasaastay magaalada Sayla taariikhyahanadu wari waa isku khilaafsan yihiin laakiin waxaa la isla galowsaday in magaalada Sayla ay jirtay qardhigii koowaad waqtigaasi oo ay soo siyaarteen badmareenno u dhashay Roomaanka iyo Greega warbixin laga soo xigtay ragaasi ayaa lagu ogaaday in magaalada Sayla ay ahayd mid dhisan waqtigaasi maamul iyo kala dambeyn leh ganacsiyo aad u ballaaran ka socdaan isla markaana leh mid ka mid ah xadaraadii ugu sareeyay ee waqtigaasi jiray waxaa laga soo xigtay sahamiyihii Roomaanka iyo Greega ee qarnigii koowaad in Sayla ay dhisnayd isla markaana lahayd maamul caasimadeed iyo hoggaan sare Sayla waxaa ku yaala masjidka Al-Qiblatayn ama masjidka labada qibla leh magaca masjidku waxa uu ka tarjumayaa in Makka iyo Qudus labadaba looga tukaday masjidkan taariikhdu waxay sheegeen in markii Nabi Maxamed sallallahu alayhi wa sallam iyo qoyskiisu waha jireen Ardul Habash bartamihi qarnigii 7aad ay dhiseen masjidkan masjidka magaciisa macnihiisu waa masjidka labada qibla iyadoo ujeedadu ay tahay labadiisa minaaradood ama qiblo oo u kala jeeda Makka iyo Jerusalem oo ku taal Falastiin waxaa kale oo ku jira halkani oo kuwaasan oo qabrigiisu yahay sheekh lagu magacaabo Babu Dani tan iyo horaantii soo bixitaanka diinta Islaamka magaalada Sayla waxay ahayd hooy waxbarasho ganacsi dhaqan ilbaxnimo xadaarad iyo maamul boqortooyo qiyaastii qarnigii 7aad ilaa 8aad ayaa diinta Islaamku ku soo fiday magaalada Sayla iyadoo waqti kooban ku noqotay hooyga diinta guud ahaan qaarada Afrika gaar ahaan gobolka geeska Afrika bartamihii qarnigii 9aad ayaa magaalada Sayla waxay aasaas iyo saldhig u noqotay bilowgii boqortooyadii adal midaas oo ka tirin jirtay deegaanada asii muddo qarniyo ilaa laga soo gaaray qarnigii 14aad markii ay gaadhay meeshii ugu sareysay ee deegaanada geeska Afrika waqtiyadii ku xigay waxaa caasimada qadiimiga ah la wareegay boqortooyadii Ismaaniyiinta oo xukumaayay tan iyo goortii ay kala wareegtay boqortooyadii Ingiriiska magaalada Sayla waxaa soo booqday qoraagii caanka ahaa ee Ibn Battuta 1307kii halkaas oo ku tilmaamay inay ahayd magaalo weyn xilligaasi qarnigii 16aad waxaa magaalada Sayla ay ahayd caasimada maamulka caanka ahaa ee Adal qoraalada iyo dugmatiyada laga hayo Sayla waa ay fara badan yihiin balse waxaynu ku soo koobaynaa laba socdaal oo ay ku soo kala mareen nin loo oran jiray Johnston iyo nin kale oo loo oran jiray Roger Borton Roger iyo Johnston labaduba waxa ay soo mareen sabakii uu ka talinayay magaalada Sayla Sheikh Sharmaaka Cali Saalax oo magaalada ka ahaa gudoomiye muddo dheer labada ninba waxa ay ku tilmaameen magaalada Sayla inay ahayd magaalo weyn oo ka socday ganacsi aad u xoog badan deegaanada hoos yimaada degmada Sayla waxaa lagu cabiraa dhul baaxadiisu leegtahay ilaa 18,500 kilomitir kaasi oo ay ku dhaqan yihiin dad gaadhaya ilaa 105,000 sida caadiga ah degmadani waxaa xarun u ah magaalada qadiimiga ah ee Sayla magaalooyinka kale ee hoos yimaada maamulkani waxaa ka mid ah Lugxaya Caashacado Xariirad Jidi Lowyacado kuwaas oo dhammaantood ah magaalooyin iyo tuulooyin itana ayuu ku egyahay muuqaalkan ka diyaariyay magaalada qadiimiga ah ee Sayla ha muuqaal inaad fiidiyoga like saarto sidoo kale haddii aad ku cusubtahay channelka xogta qarsoon inaad subscribe dhaahdo furana gabadhalka si aad ula socoto xogaha iyo taariikhaha dambe ee aanu halka soo gelin doono waad mahadsantihiin.